dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay daldashay wariye lagu eedeeyay inuu barnaamij dadku ay fariimo isugu diriyaan oo isticmaalay inuu mucaaradka ku kiciyo. Ruuxul Azam ayaa la mariyay Sabtidii kadib markii maxkamadda ugu sareysa ee dalka Iiraan ay meel maraysay xukun diila oo ninkaasi lagu xukumay. Waxaa sidaasi ku warramay telefishinka dowladda Iiraan. Ma aya cadda sida lagu xiray Azam oo musaafir isugu noolaa waddanka Faransiiska. Waxaa lagu soo warramayaa in la qabtay kadib markii uu sanadkii la soo dhaafay uu safray waddanka Ciiraaq. Waxa uu maamulayay barta internetka ee Bat News, halkaasi oo barcaana oo wararka ka doontaan dadka ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay Amnesty News ku eedeysay inay kicisay dibadbaxyada ee dalka Iiraan ka dhacay intii u dhaxaysa 2017-kii ilaa 2018-kii. Shabakadaas oo raacaan in ka badan 1 milyan qof oo ku xiran bartooda barnaamijka Telegram ayaa waxay dadka la wadaagaysay muuqaalada dibadbaxyada iyo sidoo kale xogo waxyeelayn geysan kara oo ku saabsan saraakiisha Iiraan. Zam, oo ah wiil u dhalay wadaadka isbitaldoonka ee Maxamed Cali Zam, ayaa horaantii sanadka waxaa lagu helay musuqmaasuq baahsan, kaasi oo ah mid ugu dambiyada culus ee dalka Iiraan soo mara. Si kastaba xaalku u ahaaday, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa sheegtay inuu dhibana u ahaa maxkamad aan cadaalad ahayn oo ku tiirsanayd marag khasab ku yimi. Horaantii toddobaad, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa go'aanka ay Iiraan ku taageertay xukunka dilka Zam ku tilmaantay inuu ahaa weerar halis ah oo lagu qaaday xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda saxaafadda ee waddanka Iiraan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa maangeliyo siyaasadeed laga siiyay Faransiiska isagoo ku xirnaa Iiraan kadib doorashadii madaxtinimo ee lagu murmay Iiraan ee 2019-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano RGZ waxay hore u sheegeen in adeegsanayaan hab sirdoon oo casri ah iyo xaalad horumarsan, taasoo u suurta gashay inay khiyaanaan adeegyada shisheeye ay gacanta ugu dhigaan Zam. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxaa Zam ku eedeeyeen inuu ku shaqeynayay hegista iyo ilaalada sirdoonada Faransiiska, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxaa markii uu dambe ka soo muuqday telefishinka oo waxa uu raaligelin ka bixiyay ficiladaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.